waa talaabo kale oo loo qaaday dhinaca kala guurka amniga ee Soomaaliya. Howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ADMIS ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay saldhiggii hore ee ku dhaca ciidamada amniga Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo 2015-kii, ciidamada difaaca Kenya ee ADMIS ayaa saldhiggan maamulayay, iyadoo saldhiggan kaalin muhiim ah uu ka ciyaaray ilaalinta magaalada dekadda leh ee Kismaayo. Ku dhaca waxay sidoo kale xarun u ahayd howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee Koonfurta Soomaaliya. We have been in very tight conversation for a long time, planning for the exit from Kundei. And today we are seeing the fruition of the efforts. So we will follow it through and see the smooth transition. Gaashaanle Sakriye Maxamed Cumar oo ka socda waaxda qorsheynta ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa tilmaamay in guutada la wareegtay saldhigga ku dhaca ay ku dadaali doonto ilaalinta shacabka, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan ADMIS iyo UNSOS ay saxiixeen dokumentiyada wareejinta. Enemy to Kenya and also Somalia. It's not only enemy to us and also to Ethiopia and every country in Africa or the entire world. So we have to degrade the threats that can come from those enemies. UNSOS ayaa dhankeeda siisay ciidanka Soomaaliya ee la wareegay saldhigga qalab ay ka mid yihiin matooro, leerarka cadceedda, qaboojiyaal iyo ceelal biyood, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada ku dhaca. Ku dhaca waa saldhiggii ugu dambeeyey ee ADMIS ay wareejiso, iyadoo qayb ka ah wejiga saddexaad ee dhimista ciidanka oo ansixiyeen qaramada midoobay iyo Midowga Afrika. Ciidamada nabadgelinta Midowga Afrika ayaa lagu wadaa inay Soomaaliya ka baxaan dhammaadka sanadka 2024-ka, iyagoo mas-uuliyadda amniga ku wareejiyey ciidamada amniga Soomaaliya sida xarumaha, madaxtooyada iyo saldhigyada kale.